jaaliyadda talawada community ee magaalada colombos ohio ayaa lacag gaarayso shan iyo toban kun oo doolar ay ugu teelo galeen inay qeyb oga noqoto dhismaha bundooyinkii ku burburay fatahaadii dhowaan ku dhufatay gobolka gado waxa ay ku wareejiyeen uh, guddigay hay-adaha u xil saarnaa aruurinta dhaqaalaha gobolka ohyo waxaa la qabtay kulan dhaqaalahaasi lagu wareejinayay hay-adda gadar reliif iyo odayaasha dhaqanka ee matalayay gobolka gedo ee ku sugan magaalada colombos ohyo waxaa looga mahad celiyay talawadaag community dadaalkooda ku aadan kaqayb qaadashada iyo gurmadka dhibaatooyinkii fatahaadaha webiga ee ku dhuftay gobolka gedo barnaamijka wareejinta dhaqaalahana waxa uudhacay sida tan لا خير في كثير من نجواهم الا من امر بصدقه او معروف او اصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما صدق الله العظيم آه، waxaan ku ballansaneen madashan odayaasha dhaqanka gobolka ka soo jeeda gado dhibaatadii ka dhacday gobolka soomaaliyade gado ee ahaa floodhinka maanta waxaan maaragtay iskugu imaanay khayri sida ayada qur-aanka ku maqlaynay dadku ilaaha wuxuu yidhi laa khayra fi kathiirin man najwaahum dadka faqo ama meel iskugu yimaado khayr ma lahan ilaa saddex baa laga soo reebay man amara bisadaqatin qofkii amro ama ma aragtay faro dadkii sadaqo ow macruuf wax wanaagsan ow islaaxin baynanaas ama dhibaato dhacday oo la xaliyo o laainba dad dhibka dhex dhacay marka maanta waxaan u joognaa mid ka mid ah dhibaatooyinkii ee gobolkeenii maanta ee soomaaliyeed gada ka dhacay gobolo badan somaali ka dhacay inaan u gurmano anagoo ah jaliyada soomaaliyeed ee colombos ohio gaar ahaan talawadaa mlommity oo mar walba u taagan inay ka qeyb qaataan arimaa dalka somaliagudihiisawii ka dhacay caawinaadeeda horeyna uga soo qayb aadaa dhibaatooyi badogusoodaa am nqot hiiranloidaa alea daa amaa qot qarayo qsuuqyoubawtaaaa iaa caawino dadkeeni idinkana dadkii awadamtn dadk messyd maanta marka qaybta manaajoogno waagado waanmasoo diyaaay alwaaaomaloaa yar oo ta ucaawn a oa gu talgalna dadkaas walaalehe in la gaarsiiyo ama aeeaaan rdadumy qayb kamid a ama dadkii wa loogu abto agkun oo dlar a ayaa rabna inaan gudoonsiino n odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolka gadow ilaahay mahad iyo ammaan ie darajo iyo sharaf u ahaatay aman la <laughs> soo koobi karin caafimaadkanana siiyey maanta halkaan soo keen keennay na dareensiiyeyna inaan isu dinqanno tan labaad na dareensiiyey inaan nahay dad ehelo ah qharaabo ah walaalo ah run ahaantii loo baahan yahay inaan saacad walbawawalba iska rabtaagnaano hadaan usoo noqdo kulankeena maanta halkan aan isugu nimiday sida uu idiin sheegay xogeeyaha wuxuu daaran yahay ka jawaabis aan ka jawaabeyno codsigii nooga yimid odayaasha dhaqanka iyo guddigii farsamada ee haduu la kuu runyahay dadkii ka dhacay gobolada gedo ee burburkii gaarsiiyey buundooyinka geofoundtin ruaantii waa la soconnaa ma ahayn in ku filan inta aan soo diyaarina laakiin war la qabaa xiise male waxaan moogeyn ayaa jiro inay bahashu ay meelo badan aan annaga aan wax ku wada qabanayn runtii midda inta aan wadno waxaa ka reeban oona ka soo qayb qaadann ganacsatadeeni inteedii badneed waxaan ka soo qayb qaadann dad badan oo dhinaca kaleeto ay kaga qayb qaateen run ahaanti waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin watiga dheer aad soo gelisee ojohdig aad nagu sugeseen soo dhawaado walaalahena qiimaa yayaha badan lo waaa idi gudoonsiina maanta aa halkan idinkugu yerna waay tahay sida gudoomiyaa idin sheega intaa iyo in lamida wlina anol far ka oqo wadajireeni y wawadaqabsieda

walaalehen marka waxaa rabnaa iy aiyo dadka somaaliyeed oo dhan runti gobolkaas waa gobol somali walib laga helayo itsnt in haldad aegoo somal dhan wada eg hadii dadk u fiiriyaan yaa degn iyo yaa degn iyo waaa caynkaaso kale juhraafiahaan wax mino badanmasoo aaidno adaaden mano badamasooaidinso laki wa muhiim wawyaan inaa u fiirino in dad walaalehen nalo dhasho degiin e dad anaga nagu qaraabo ah ee degan yihiin sidaasa ugu gargaarno san qofk ufiiri yaanooluabamarka talada rab i kusoo koob waawan walaalyaal maadama dhibkanusoo laalaabtay waxaa la rabaa in maskaxden ka shaqaysiino oo u istaagno si mushkiladan dib dambeysan noga soo noon roobabka waa wax ilaahay wato subana wataalaanaga wan kma qaban karno laiin in gobolkaas dhibaatadiis runti aada u badan tahay maaha roob kl maaha roob laaanta dad xoolole bada erl saameyn badan ku yeelataa wayaalaas dhan waaa rabaa inaa ku soo koobo qiso wadamada africa wadanamid ka dhacda arday wu ka taga wadankas w taa erman scholarshiuwysooa kusoo laabta maaakudhaaa wadankiskusoo laabtay

inuu ka dhisa tuulada uu ka soo tagay waxbarasho caafimaad iyo waxyaalaha dabiiciga sida rooog markay yimaadaan oo kale meelo biyaha lagu keydiyo siay dadkaysan biyihii yacni u saameyneen annaguyo maanta maraykan ku nool oo jaaliid ballaaran ah in dadkeenna every single year dhib iyo musiiba ay ku dhacdo runtii qadar allahu maa shaaa facal annagana waxal ra ina hurdada ka toosno

marka walaalayaalow w... e, e, o... qaaraan... Wiyane... ma aha inaan whsanay ma aha inaan idahagranay ma aha inaan mataqaana ishaeg meeshiina laga rabay aan kasoo bixi weynay laakiin waxaan la kulanay runtii gacmo badan oo naga horeeyey oo a dumabe rag iyo dumarbale qaaraan ni ohy anig wax badan baan jooga saas wa lagma aad waa lagu qaadaa in leysku yimaado oo mataqaanaae eh dadka loo yeero oo la yaraadahaye hal meel ha ka socdaan laakin hada waxaan la kulanay gacmo badan waana wax iska dhici karoqiirad a wabaab as an gada dhibkaku dhacay aad baa uga xunnahay aad yaad soomaalio dha wa ku dhacda lakinwaaloo kala badna aye tabatanoqotaintaas

waa ka tegayo midkii kale uu tagay wxuyii iwar aab wuxuu yii matqaana aniga dharyaal ilaa konton dhariba samaysan hadii mataa qorad roob gudi inbir dharyaana ayqoraxduiska joogto lacag badan baan ka samayn doonayii marka anagu dhibka waa mta roob hadudaana dhibbanagu haysa haddii abaarjiran dhib baa jira labadaba waa wax mataana meesha ka jira marka taasna waa wax soomaali o dhan haysta haddii roobdaaan rag baa dhibsanaya oo hadda cabaadkusi jira haddii mataqaaa qorax jide rag baaa abaarta dhibaatana haysata marka mushkiladaasna waa mushkilad kale meesha ka jida akhiyaartii iyo odayaashai igu horeeya warka dhamee marka waxaan oon mataqaanaa keliyahoon ku dari lahay arintan ayada waa arrin loo baahnaay oo in marwalba layska kaashado oo macnaha waanisow ninkii igu horeeya sheegoo buundo marka laleeyahay waa buundo ummadiioo dhan ka dhexaysa marka waxa keliyaho oon reerkaas loo xijina oon aagga iyo degaanka ay degaan ma ogi laakiin buundo waa ummaddo dhana ka dhexaysaa marka waa soo dhowaynaa arintaana mtaqan waa ku faraxsanaha waa markii ugu horeey maaqaana aan shirsaana kasoo qayb galo marka waxaan leeaha hadalka inoon badin in sha allahu tacaalaa kulamadan iyo howlahaan waa loo baahan yahay marar badan in laysugu yimaado dib loogsugu soo noqdo marka walaalayaa intaasaan hadalkayga kusoo gaabinaa magacaygu waa cabaas alaamu alakum wraxmatuaahi wbarakaatu walaalayaal hadal horaa loo yidhi intii wanaaggiisu ahaa hadda ka horna waan balannay muddo aan u malaynaa inay bil ahayd sidii odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen raggii aan ku tashanaynay eh, annaku markaan ballamaynay waxaan ahayn odayaal dhaqan rag kale oo cusub oo siyaasiyiina waxna waa dhaqan waxna waa siyaasiyiin raggii annaku aan ku tashanaynooo ganacsatada ahaay iyo siyaasiyiintii siyaasiyiin kale oo dhallinyaraahoo ay heleen oo nooga hor maray nin walba markaan u tagno uu yidhi warde arintii waanka soo horreyday annaka nimankaas <laughs> xilkoodii inka qaadne idinku waxbahisdaalinnine iska jooga annaka marka waa noo cuntami weyda maadaama rag odayaalahoo ballan qaaday aan ahaynoo waxaanidi war aan isxilqaanno waxaa la yidhaahaa haabasha waa hagar la-aane raggii odayaasha ahaayo agteena qaaliga ku ahaay sidaan iskagama magiciisiyey karnee marka walaalayaal horta waa inkaga maaragtaay arintaas waa ka xunnahay in maaragtaaye walaalku markuu ku jecel yaha wixii owha ayaa wax kuu noqda hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba

walaalku dee kolbaa waaalaya labadaada gacmood kolba mid baad ku jiifsataa wixii dhacay waa dhaceen oo mxuu ahaa masiibooyinka de dhacay bay ka mid ahayd inna gaarkumaynaahayn nin walba way taabatay arintaas waayo hadee nin waddo ku taagan haddii waddada loo istaago wareeg dheer buu galaa ama meeluu ka baxo maleh marka waxaa weye bundooyinkan waxa wy waa nin wada loo istaagay waxna wada taabtaybay noqoto soomaalida wada taabtay gebigeedaba hadday masiiba timaadana walaal baynu unahay inaan kulligeed ka wada qaybalno meeshaan waxaad noogu yeedheen waa codsiga iyagii hore hadda ka horan walaalayaalo halkaas gado caawinteeda halala ka caawiyo maashaa allah caawintii waad ka soo baxdeen iyadoo sharaf badan oo xurmo badan oo khadarin badan oo aanu leenahay waxaan wada leenahay ay yihiin wixii saasoo kaleana in la iskugu tagaa ay xaqna tahay abbaarna tahay waxaanu leenahay marka koowaad odayaasha dhaqanka aqoon-yahanada dhammaan dadka khiyaarta ah oo dhan madaxa xaafiiska kulmiyeytalawadaag dhammaantiinba waa idin salaamaynaa waa idiin hambalyeynaynaa waxaan idin ka codsannay waadna siiseen iyadoo sharaf badan baadna siiseen waa idinka aqbalay waxaan u aqbalay reer sade waxaan qbalay gado waxaan u aqballay soomaali waxaan u aqbalay taasoo kale markay timaado wada jirka noocaas oo kaleah iyo kaalmaynta noocaas oo kaleah aad baad umahadsantihi soomaalida waxay tiraahdaa soomaalada hadalkeeda wasideda maamaayuu murtidiisu ku edegay walaalkaa waxaa laehh hadal xun waa lagala xishoodaa laakiin soor yar lagalama xishoodo waxaa laga yaabaa inuu u bakhtiyahayo waxa adinka maanta aad leedihin waa yartaa wax badan weeye waxbay qabanaysaa xurmad aadna xurmayseen iyo codsiga aad iskasnooga jawaabteen aan codsannay aad iyo aad baan inkaga mahadcelinaynaa waxaana weeye soomaalida waxay tidaahdaa odo af midna hameenkii bay koreysaa midna maalintii maalin walba dhibaatadu meel bay taallaa meeshaasna waa u wada gurmaninsha alla somaalina waxaad ogtihiin waagii ruushkii oo hanti wadag dddulka aad uu kasba dadkii geli waayay ruushka qoraay wuxuu yii soomaalidu hanti wadaag mid kanaga ka sareeya haysataau yiri isagoon sahay wadan oo baabuur haysan buu raas gambooni ka soo dhaqaaqayaa ilaa raas <laughs> casayr buu socon hayaa buy guriguu tago gogol iyoo raashin buu ku leeyahay buy gaadiidku la <laughs> yidhaa hallay saaro waa la saari waa wax runa adduunka meel laga heli karo maleh shanta qaardood marka wuxuu yidhi ma geli kara buyokeen ku ka muhiimsan bay haystaa waa xaiia rka aad baania hadda waxa meesha aad noo keenteen oad maanta noo keenteenna waa wax aad u fara badan wey intaaotaininaamardimagaaladu colombos baan ku noollahay dadkaann dad wada dhashay wey oo ela furihii koobaad oo codsiga nagii waad ka soo jawaabteen furihii soomaalinimada iyo walaalnimada ahaa ayaad bilowdeen inaad ka soo jawaabtaan inoona furteen ayadaasaana inoo taala waana idin ka mahadcelineynaa inaan wax walba oo jira i isla gurmano hadda kadibna waanu yeelaynaa annaguna waa aqbalay arintaas

qof uh, dadka ama waxaad ka filaysaybaa kaaga soo baxo ama waxaadan ka filaynba kaaga soo baxo wixii aan talawadaag ka filaynay baa nooga soo baxay aduunka calool la buuxiya ma ahe xurmo wey aduunka iyo in lasxasuusto iyo in lasxuso talawadaag wax gaar aha naga dhexeeyo deegaan gaar aha naga dhexeeyo xiriir gaar aha naga dhexeeyo maamul gaar aha naga dhexeeya dhinac uu yahaywaana dhinacyo badan aldhinacmaasidaas darteed yaa keentay inaad noogu soo hormartaan soomaalida colombos oo qoladii ugu horeysay oo gargaarnasoo gaasiisayaadarintaas ayadaa meel baan ku qornay wuxuu yii maantu bilowday axdigubo haduu gaaro balanteenu sidaasay tahay beerka ka ad anaga iyo talawadaag hawshaasaa noo dhexayso wax badan oo noocyo kala duwan leh oo aduunka ku saabsan baan hadii ilaahay yaaan ka wada shaqayn doonaa hadii ilaaha idm waxa weye talawadaag gobolka gado way degan yihiin talawadaag inta ay ka kooban tahay waa naqaanaa niman samaalo la yidhaaha weye jia aan ka deganangadama jirto baardheehadii latago jiaan laga helaynoo talawadagajin baardeer ku dhaay luuqnawaalamid ngubaardeeku daaintaa ula soo ekaaday aansoo shaqeey oo gobolada soomaalia ragiikasoo saqey dladasoo shae jiaakiin marki dambenaayada kusoo nodmark hor aya nnwynnda n waxaa jiro si aad ahoo adinku aadnan malaynayn bay samaalo <laughs> u degan yihiin baardheere waad ogtihin inay degan yihiin laakiin way ka mugweynta sidaad ogtihiin anaa xogogaa lah deegaano iyo tuulooyin seejooyinka looga soo galay ku leeyihiin oy ayagu iska leeyihiin oo ku magacaaban yihiin oo magaca talawadaag uu ka dhex muuqdosiaas darteed haddee waa sababta aad ugu soo hormarteen waxaa dhankaas waa koonfurtaee waxa galgaduud ka jirana waad ogtihiino hadee hadda soomaalidu maamuladii waxay u samaysatay degaandeegaan hadee waxa maamulka isugu keen daray waa degaan ogaada dadka isku deegaankaana waxaa wy way isdhalaan waxbaa ka dhaxeeyo dadka way iska xigaan abtir ooda afaa ka dhow baalayii marka gurmadka aad bilowdeen oo koowaad dadka colombus degan abtir nooguma xigtaan abtir maaha wax dinsoo hormari waxaw oodaaa ka dhowdaaodamarka laabtisao anaga hadda beesha saa la abtirsado for on qolooyinbaan wax ku qaybsanaa andaarood isku nahay mm -hmm. waana joogaan meeshaan adinka waa idinkaga badan yihiin

aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa idinka gudoonnay waxaan u gudoonay buundooyinkii gobolka gada ku yaalay soomaaliyana ka dhexeeyey oo aad ugu soo tabarucdeen adinkana sawaab allah idinka siiyo akhriya aduunba annaguna waa idinka gudoonay haddee anoo kale adoo kale abeer waa u qali jiray wey markaad waxna weydiisataan saasaan usoo dadaalaynaa weliba meeshan waa idinkaga badanahay inaan ka badan ku soo dadaalan adaada iyo aad baumaasant iskuullada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee colombos ku yaal afar xarumood oo ku yaalla waddada morisrood oo kale ah dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tiyo dhiirgelin barnaamijyadeena robetiscu waa hal abuura ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee daladda concept waa kuwa lagu kobcinayo sareno loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe kuwa collejkana iyaga oo jooga dugsiga sare waxaan helay dhibcaha collej-ka ka hor inta aana aadin collejka runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada collej-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa wadada ugu wanaagsan ae ardayda ku horumarin karaan waxbarashadooda ayagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada collej-kawaxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho taya leh iskuullada horizon waxy ka caawinayaan ardayda leyle sidooda si bilaasha iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay columbus degan yihiin horizon macaadka sayniska iyo waxbarashada ee columbus